17 نوفمبر من نقون دونتيد مدح وينه وحد نقون دونتا قف شعبه او امد الله سمن حدا دور شيخ بان ويدو 17 نوفمبر 17 نوفمبر كود اسم جيرتو مدحينا وحن كوصنينا نبدا يانو كرسي او كسارنا 17 نوفمبر وحو لا غلغل ايو دور شدا وديدي وحو لا غلغل ايو دور شدا وديدي كل مية إذا الوحدة هلا ينبوغ ياي وعرور تنعين وإرالي ناي وداكي ولا ناي هاوين وينها حسبقا معارض كاي ودني وقبل كاد تقدر ايا مناسبة دي سكو جرتي سو دوين يا شرف أسميي هاوين كسو ديگر روكتي حسبقا محافظ كاي كل مية هاوين كسو ديگر روكتي حسبقا كل مية ايا عطدار كشاقي إني ما انتلقى بلابا عد كودا يمورو قودا باي قلين ايان حسبقا معارض كاي ودني هاوين كان يا مدحوينها سومايلان وقو باقين وقبت 17 نوفمبر دورشادة مدحتيني مدى يقو هاوين كان يتاقيري مشارع مدحوينة دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله إرو وحان إذن لي هاي حسبقي وداني واكن ويلكم كسور دوادة دمانتين انت چوكتة يا انت مقنبا وحانو باق دير إذن كدرينا وانو إذن كعد سنينا هدانو حسبقي نهاي وانو إذن كييرينا إنا قرب يا قاشان عدود يا عقلي يا مسكح ذي محاي هذي محمد أحمد سيلان يا كرسي كو سارتين إنا أنا جرا نقول سارتان أو نجرب غبتان أو إسكايا جرب تاكتان أيا نو يدن كسور دوينا إنا مصبي حنا فرين بانو دريا مصبي حي وحن لا هي ما نو البحمر باك شيء كيسان وحن الله فرين باك شيء كيسان تيا فريا سجاش إنك بتقولي تاجن تهي يا الكاي رضا فيلين كهران وضاوضي هدي فريا سجاش إنك dad ku dhintay oo malaayiin ku dhinteen xamar baa lagu wadaa iyo xamar baa lagu socdaa iyo waa federaal filinka hadii hore loo daawaday wali miyeynu wadaynaa uun boqolkiiba lixdan markaad ku sheegto xamar yaa Soomaali leena afar bilood baa ku haray lix bilood kuma hadin noofambar 13 keeda kaageegtay maxay maantana waxa weey bishii lixaad weeyaan afar ta bilood baa ku haray afar ta bilood maalinta ay gaadho madaxweynaan imika ku leenay waa musabbixiyo waxaan ahaa haweenkii kulmiyadii gaaw shubay yaa kulmiyadii gaaw shubay inta dhigay ugu hadhay waxaan doonayaa wadan inaan u shubo inta dhigay ugu hadhay waxaan doonayaa dhigay inaan u shubo inta dhigay gaaw shubnay musabbixi inta dhigay gaaw shubnay oo dhigay dhaanki baan u shubnay wadi fartiina dhexda ka qaniinaysan waxaan u tusaynaa sabab maanta fartiisa dhexda ka qaniinay isaga fartiisa dhexda ka qaniinay baanu tusaynaa wuxuu la galgalayuu doorashada u diiday wuxuu la galgalayaa uu doorashada u diiday kulmiye idaan waxba helayn boog yahay oo caruur tinaan oo iraali nahay oo dadki wala nahay ayuu og yahay wuu galgalanayaa sidii neef la gowracay buu galgal waxba ha galgalanin fartaa dhexda ka qaniinayin badan waxaana leeyahay xusbiga ayaga wadani horta runtii markii hore aan kulmiyaan la shaqayn jirnay iminkana waxaan rabnaa sidii iyo si ka wanaagsan iyo si ka sii wacan inaan ula shaqeyno xisbiga ayaga wadani muuqata waxa muuqata laydi madaxweynenimada cabdiraxmaan axmed cali insha allah bidnillaahi kariim ayaa muuqata anagu waxaanu nahay dadkii ahaan jiray xisbiga kulmiye dadkii ku soo googaay dadkii u soo googaay wax badan baanu uga soo joognay waa ay aragnimo badan baanu ka leenahay waxa weeye laydi way muuqataa ku bishaareystaa xafladan casho sharaftaa ee aanu ku soo dhaweynayno hablaha bariga burco oo runtii xisbiga ka ah haldoor oo aan la'aantood wax u socon kara aanay jirin oo aan halka ayagu raacaan mooyaane si kale aan lagu guulaysan karin ayaanu halkan caawa ku soo dhaweynaynaa oo xisbiga ka soo qayb galay oo aanu doonayna inuu noqdo baalashii iyo lugihii ay ku soconayay xisbiga inuu noqdo burca maanta ma laba daanood baa nafa taasi way baxday mashruuc dagaal oo laynoo soo rarayaan ma jiro mashruuc xisbi oo laynoo soo rarayaan ma jiro maanta waynu midownay ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala midowgeena inuu ka dhigo midow khayr leh waxa la xoolaha ka uu la bireeyo ee la gowraco uu raftaa soomaada uu raftaa rafadkaana gidaar walba uu jiiraa muuse biixi rafadkii u dambaysay buu rafanayaayo dee hala dul qaata intay rafanayaanu ina dhaafayo waqtiga aynu horta ku jiraa maanta waa waqti xun oo xasaasi ah waynu ognahay halka xaalad marayso haddaynu nahay inagu dumarkii oo aynu nahay haweenkii gobolka Togdheer
وحلا ينقدون يا إنا نقرب كيس قبصنا إنه قاس كدوما إن شاء الله بسم الله الكريم أو أبد كني يا حالدهن أردن إنه قاس كدوما أي نقصه كيسنا عبد الرحمن محمد عبد الله هنا بيشا كوب يتبنات صدحي تبنك هذا يسقون مدحوينا لحينا بالقبي نبو قارسيو أن دولة داني أهيد إلى سحر برنك وحكا قبطه إلى بيلا أنت وحكا قبطه إلى الله الكسيك عي وحكا قبطه إلى الشدالك وحكا قبطه دي مقاحيبا يحر حريسا أنوا بنو نحصل الدولة بي مكمارك بل بيسن كاي ناقبت إلهي نجلنا مدقليو وحن لا يحس بقيقى كل مية هل سؤال باسينا يعني ماذا حويني si sharaf loo deganaa loo qurux badan ayaan kursiga ku saarnay waxaanu dhalinyaradii codka ku siisay madaxweynayadoon qalalaasiya dhibaato dhicin si hawl yar kursiga uga deg intaasan uu safarin faraya waxaan leeyahay madaxweyne haweenka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo madaxa dhaqameedka iyo wadaadadu intuba qalalaasay iyo dhibaato uma jeedan xusbigeega wadanina maanta uma jeedo qalalaase laakiin waa nagu kalifaysay hanna kalifin madaxweyne si sharaf loo kursiga ku saarnay sidii sharafta lahayd kursiga uga deg yiraahdeen daan galbeed iyo daan bari weeye laakiin daan isku daan baynu nahay burco waa burco burcaanaynu ka wada nimi meel kale cidi kama iman waxaan u sheegayaa madaxweynaha madaxweyne anagu waxaan ka mid ahay dadkii fartooda eeday waxaan ka mid ahay dadkii ciilka badan ku qabay intii aad kursiga saarnaydba waxaan ku leeyahay madaxweyne si sharaf leh oo milgale oo axmed maxamed maxamuud kuugu dhiibay adiguna uga deg oo ha lagugu seexan badiyeeyo ka urursan xamaamadaadaan ku leenay madaxweyne fari haddaanaan haysan oo aydaan nala joogin oo aydaan nala dhinac ahayn oo aydaan wixii aanu haysanaba nala qaadanin oo aynaan wax walba isla ogaanin oo aynaan isku mid noqonin oo aynaan ulyo diirkeed noqonin waxba ma kala noqonayno waxna inoo socon maayaan meel la ka gaari mayno hablaha waxaan leeyahay walaalo waad idin baryaynaa aad baanu idin baryaynaa waanu idin soo dhowaynaynaa gacmahaanu idin hoosaysanaa waanu idin baryaynaa nala soo dhoweeyo xisbiga waxaan idin leenahay oodkaa dheer weligeed ku dhaxan tiri mayso walaalaynu nahay ilmaheenna halkaa ka soo baxee halkaa gala waynu isu soo celinaynaa laba reeroo isku mid baynu nahay laba reeroo wada degan baynu nahay laba reeroo walaalaa baynu nahay waan idin soo dhoweynaynaa nala soo dhoweeyo xisbiga hablaha dibaashyada waan idin baraynaa weliba waxaan idin leeyahay dee halkii barbarkay ka baxdaa baa layidhi waa bakay la qaleen burco maanta haddii ay midoobo israacday way waxaan ku yidhi cid kasta way soo saari karaysaa aad soo saarto cabdiraxmaan nin waliba halka uu ka joogo ha ka dadaalo xisbiga kulmiyan hor dadkii soo saaray baan ahaa anigu iyo wallaahi de kolley waxaan isleeyahay xisbiga kulmiya wixii iga gaadhay iyo wixii hawl iga gaadhay iyo wixii iga gaadhay macnaha xataa wallaahi nolosheyda maan qadayn jirna maan qoracan jirna maan cashayn jirin waxaan isula jiray taa goormu kursiga fuulayaa muuse iminkan dadkii farta dhexda ka qaniinay baan ahay yaa kaaga soo celiya codkaagii kulmiyaan isleeyahay maanta laakiin rajaan qabaayo rajadan qabaa waxa weeye inuu wadani soo baxayo waayo way ii muuqataa rajadu axmed maxamuud ibraahim boqore cbtv burco